guddiga madaxa banaan ee doorashooyinkii xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan maanta ay yeesheen waxa ay ku soo saareen jadwalka guud ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo muddo socday oo ka dhacay xarunta ay guddiga doorashooyinka ee xuduudaha madax banaan dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo ayaa markii uu soo dhamaaday waxaa warbaahinta si jiraad u qabtay guddoomiyaha guddiga madax banaan doorashooyinka ee xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Xamse Cabdibarre. Waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey jadwalka doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Jadwalka guud ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee 2019 guddiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland asaga oo ka duulaya mas-uuliyadda culus ee loo igmaday isla markaana garwaaqsan mudaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland wuxuu soo saaray jadwalka guud ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland 2019. maalmaha iyo saacadaha ay dhacayaan shaqooyinka qaar waxay ku soo baxayaan qoraallo gaar ah inta lagu guda jiro taariikhaha loo cayimay. Waxaan rabnaa inaan halka ka soo jeedino taariikhahaas loo cayimay shaqooyinkaas haddii la yidhaahdo jadwalka. Waxaa ugu horeeya in aan u yeerno odayaasha soo qori doona ama soo xuli doona xildhibaanada ee ka maqan magaalada Kismaayo, waxayna ka bilaabanaysaa muddada ay ku imaan doonaan haddii la yidhaahdo magaalada Kismaayo 5-15 Luulyo aan ku jiro ee Luulyo ayay dhammaantood xaadir ku soo noqon doonaan haddii la yidhaahdo magaalada Kismaayo. Soo xulista iyo soo gudbinta xubnaha baarlamaanka waxay ka bilaaban doontaa haddii la yidhaahdo maalinta 16-aad bishan Luulyo ilaa 6-da Agoosto. Waa muddo 20 beriya ayaa lagu soo xuli doonaa haddii la yidhaahdo xubnaha baarlamaanka odayaashu ku soo xuli doonaan. Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha ama madaxtooyada waxaan bilaabi doonaa maalinta 16-aad waxayna socon doontaa ilaa 22-ka Luulyo ee bishan aan ku jirro haddii la yidhaahdo. Shaacinta iyo dhaarinta xubnaha baarlamaanka ee cusub ama baarlamaanka labaad ee Jubbaland waxay ka bilaaban doontaa 7-da bisha Agoost ilaa 13-ka bishaas. 7-da ilaa 13-ka bisha Agoost waa shaacinta iyo dhaarinta baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka 14-15 Agoost ayay dhacaysaa haddii la yidhaahdo. Khudbad soo jeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka waa 17-ka Agoost ayay dhici doontaa haddii la yidhaahdo 2019. Doorashada guddoonka baarlamaanka 18-ka Agoost ayay dhici doontaa haddii la yidhaahdo. Khudbad soo jeedinta musharaxiinta madaxweynaha waxay dhacaysaa 20-ka ilaa 23-ka Agoost bishan soo socota Agoost haddii la yidhaahdo. Doorashada madaxweynaha waxay dhacaysaa 24-ka ilaa 30-ka Agoost ayay haddii la yidhaahdo dhici doontaa sanadkan 2019. Intaas waxaa weeye waa jadwalkii guud ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland haddii la yidhaahdo. Geesta kale, guddoomiye Xamse Cabdibarre ayaa waxa uu sheegay in maanta ay kulan la qaateen laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyagoo kala hadlay arrimo la xiriira ammaanka xilliga doorashada. Mar waa murahaasi ammaanka ka hadlayna waxa uu yiri: maanta waxaanu intaanan soo saarin maxaan ku dhahaa arrintan aanu shir la yeelanay hay-adaha amniga, wasaaradda amniga, waxaa kale oo aanu aragnay wasaaradda arrimaha gudaha oo dabcan odayaasha iyo howlahaas ku lug leh. Waxaanuna runtii ka codsannay inay sugaan amniga dhammaan maxaan ku dhahaa musharaxiinta, hadday noqdaan kuwa xildhibaano iyo haddii ay noqdaan kuwa madaxtooyada u sharaxan, inay si gaara ay isooga xil saaraan kuwa ugu soo horreeya oo ah odayaasha dhaqanka maxaan ku dhahaa hawshan gelaya haddii la yidhaahdo inay amnigooda ay iska xil saaraan
oo amniga sugan si guudna xasiloonida iyo habsami u socodka doorashada amniga inay iyagu mas-uul ka yihiin constitutionally inay mas-uul ka yihiin mas-uuliyaddaas inay iyaga saaran tahay lagana rabo inay mas-uuliyaddaas ay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta iyo maxaan ku dhahaa ixtiraamka odayaasha iyo musharaxiinta iyo naftooda intaba inay ilaaliyaan. Runtii waanu kala hadalnay, waanu isku afgarannay, waxaan rajaynayaa inay ka soo dhalaali doonaan. Haddii la yidhaahdo hawshaas waxay noo sheegeen inay ku filan yihiin, waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin arrintaas inay fuliyaan. Axmed Maxamuud Jaamac, warbaahin dowlad goboleedka Jubbaland, Kismaayo.